mudane gudoomiye mudane yaal anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuurka qaranka qodobkiisa 15-aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 57-2016 qodobkiisa 5-aad waxaa ii sharaf ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 7-12-2020 ku soo gudbiyo golaha wakiilada miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2020 oo ah miisaaniyaddii 30-aad ee qaranku yeesho. Mudane gudoomiye mudane yaal, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay 2 buug bay ka kooban tahay: buugga miisaaniyadda dowladda dhexe iyo buugga miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Kala isugu yeelay 2 buug waa ilaa 350 buug bay noqonayaan. Buugga miisaaniyadda dowladda dhexe guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 5 qaybood. Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo dunida ee hadda iyo sanadka soo socda 2020. Qodobka labaad waxay ka kooban tahay siyaasadda iyo miisaaniyadda oo kooban. Qodobka saddexaad waa mashaariicda miisaaniyadda ku jirta. Qodobka afraad waa dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda oo faahfaahsan. Qodobka shanaad waxay ka kooban tahay bogga heer waliba ku leedahay miisaaniyadda. Haddii markaan miisaaniyadda u gudbo, mudane gudoomiye, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sannadka 2020 waxay dhan tahay 2,410 bilyan oo Soomaaliyan shilin ah. Waxay miisaaniyaddii 2020 ee sannadkan dheer tahay 111%. Marka lagu daro miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 592 bilyan iyo miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan oo dhan 277 bilyan iyo mashaariicda aynu xogtooda hayno ee hay-adaha caalamku ay maalgeliyeen oo dhan 232 bilyan waxay miisaaniyadda 2020 wadar ahaan dhan tahay 3,474 bilyan. Taasoo miisaaniyaddii sannadkan 2020 ka badan 717%. Gudoomiye mudanayaal, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash. Haddii aan dakhliga ku bilaabo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe ee sannadka 2020 waxaa la filayaa in 87% amba 1 trillion ka imanayaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu waaweyn ee dakhligu kasoo xiroodo lana filayo inuu kasoo xiroodo sanadka soo socda waa kastamyada berbera iyo kalabayd iyo zayla iyo madaarka hargeysa. Waa afarta kastam weyn, halka 4,88 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaada waa magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, magaalada Boorama iyo Burco. Labada soo haray 400% waxay u badan yihiin ruqsado, liisamo iyo ganaaxyo soo mara hay-adaha dowladda ee kala duwan. Gudoomiye, haddii aan u gudbo dhinaca kharashka, miisaaniyadda 2020 wuxuu ku baxayaa mushahar iyo gunno. 4,88 amba 5 boqol iyo
صدن يافر بليون وحكوبة حيا حول سعودسين أمبا عرب يادق هل كبقول كي بشان يطبن أمبا صدح بقول يكوب يكونتن بليون كوبة حيان مشاريع بسميال يهنتي دراكتة بقول كي بستي دسو هاري وخرشو كله ويكم ديهين كالموين كدريال كا يلا ما فلان كي وحي لمدة مدني قدومي أدرس كا يميلينتا ميزانية دلابادو كوني لبيه لباتنكو وحي كفر لدى صدح قضب أو كلاه جيدي سعود كا كرر كا ميزانية دا يسو چرين كا حالة دقالة السنة كان لبادو كوني يكوبي لباتنكا iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka 2022ka iyo siyaasadda miisaaniyadda oo ku xiran qorshaha qaranka hadii markaan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadda miisaaniyadu sanad walba way korodaa miisaaniyadda dawladda dhexe ee sanadkii 2018kii waxay korodhay 900% marka loo eego sida ay ahayd 2017kii 2019kii waxay korodhay 6% 2020kii waxay korodhay 15% 2021kii waxay korodhay 3% sanadkan soo socda 2020 waxa la filayaa inay korodhay 900% dhaqaalaha مدن ایال سنت کیر لباد کنی لباتن که وح سو گری دقاره هسو مالیلند هنتا قوین او که نیست مرکه 19 تا سو کنتی این قیاسی بقول کی بسده و حسود او کی مادر لهین و آرن اینو لقب نو عالم که انتی سکله و حلو قیاسی این دقاره دنی دو جودهان حسود او کی می قال يا بقول كيف الصدح بعافر لكن وحين نفر نتكن في هذا المعنى يا لابد يكون يكوب يا لباتنكا إنه دغاله الصوكة أو كرر بقول كيف الصدح بالصدح سيدوك له وحلا فيلا يا إن دغاله الدنيا وكين إنه كل حين يا وكرر بقول كيف الشن بعافر سنة كصوص على وحين نفر إنه إن كرر كدغاله وسيدا كسي صعدة أو دغاله إنه كرر بقول كي بصدح لي بصدح لكن كرر كاسو حكوسة لاسي حكوسة لاسي هي فرست حولها حجك يوضع وح مصايب يعني نجاي من دبد يبدها توان مدن يا سجال كي بلاد السنة كان لبضة كون يكوب يا لباتن كوي وبش جانوري لا بش سبتمبر وحين ندور في نحولا جارية إلى هل مليون يتدرب بقراكم مرك حجك وفراء ريمو عادي جاي هاينا ندور في جري سدح مليون إلى سدح مليون يبرد سنة كبيرة كوا جران كرتان كنتي دعوة عيون جارسي صف مرك يسياسة دي كترتيم إن على سياسة ده دم دب مدن يال ميزان يدين الله بدو كون يلا بيا لبعتنك وحه جامين على السياسة ده يهيم روين هاي كم ديهين isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka xakamaynta sicir bararka ilaalinta qiimaha shilinka xoojinta amniga qabashada biyaha roobka ku talagalka abaaraha kor u qaadida adeega caafimaadka iyo waxbarashada dhiirigelinta wax soo saarka ilaalinta deegaanka xoojinta raadinta ictiraafka اسمها كابياشا إيو قبس الشدة دور شوينك مودان إيال مروين هديان كو بلابو اسكو ديلي تركا ميزانيات ميزانيات دينا لما كابو وعيد أجن نبيو إنا كبتا مجرتو أم بدورو إنا كبتا مجرتو دينا وما قادنو سيانو دبولو كو تلقل اسدين هيلدين وحوي دخلين يخرش كين إني إسكسر شرمان وإسلك هذا هدي خرش كين ودخلين كبطوا المستعمل وحاني نسوجرين
waxay keenaysaa sicir barar iyo qiimaha shilinka oo hoos u dhaca. Haddaan miskaaga kasii wado sicir bararka wax ka taabto 4 sannadood ee u dambeeyey, waxaynu ku guulaysanay inaynu xakamayno sicir bararka oo kasoo dejinno 4% sannadkii 2018 oo keeno 3.5% sannadkan aynu ku jiray 2022. Sannadka 2022 himiladeennu waxa weeye inaanu sicir bararku ka korin 4% ugu badnaan. Laakiin 3 bilood ee u dambeeyey qiimaha raashinku wuxuu kacay 4% taana waxaa keenay safmarka COVID-19 oo sababay hoos u dhac ku yimi wax soo saarka dunida, gaadiidka badda oo yaraaday lana waayey, sida awadeed qaali garoobay iyo innaka oo waxyaabaha daruuriga ee aynu quudanno ee noloshiinu ay ku xidhan tahay dibadda ka keena oo aan soo saaran. Haddaba si aynu wax uga qabanno culayska dadka kaga yimi maceeshada masaarteedu ay kortay kor u kacday, waxaanu ku talagalay in cashuurta laga qaado waxyaabaha daruuriga sida bariiska iyo dabiiqda iyo sonkorta 10% cashuurta laga dhimo. Haddaanu gudbo qiimaha shilinka, waxaanu sidoo kale ku guuleysanay inaynu ka ilaalino in qiimaha shilinkeenu hoos u dhaco. 3 sannadood ee u dambeeyey wuxuu qiimaha shilinku ku fadhiyey inta u dhaxaysa 8,400 iyo 8,600 halkii dollarba. Waxaanu naga goon in aanu ku ilaalino sarifka sanadka soo socda 2022 inta u dhaxaysa 8,000 ilaa 8,600 lacagtana la gaarsiiyo dalka oo dhan. Amniga, mudane guddoomiye mudanayaal, haddaan amniga u gudbo, waxaa mar walba inoo mudan amniga. Sanadkan si gaara ayaynu ugu xusnay miisaaniyadda, waxaynu mushaharka ciidanka kordhinay 20%, isla markaana waxaynu xoojinay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saanadiisa. Guud ahaan, waxaa hay'adaha amniga sanadkan loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 860 bilyan oo tii sanadkan 2022 ka badan 13.4%, waa lacag ku dhow ilaa 100 milyan oo dollar. Dhinaca biyaha, oo isna waxyaaba inoo mudan, amniga marka laga yimaado waxaynu sanadkan mudnaan gaara siinay biyaha. Miisaaniyadda biyaha waxaynu kordhinay sanadka soo socda 2022 4.9%, waxaana loo qoondeeyey 7.4 bilyan ayaa biyaha loo qoondeeyey, oo aanay ku jirin miisaaniyadda abaaraha loogu daray kaydka qaranka oo dhan 15 bilyan. Adeegyada caafimaadka iyo waxbarashadu waxay mar walba safka hore kaga jiraan waxyaabaha inoo mudan. Iyadoo taa la tixgelinayo, waxaa la kordhiyey miisaaniyadda hay'adaha ku suntan caafimaadka 32% miisaaniyadooda, waxaana la gaarsiiyey 7.4 bilyan. Sidoo kale waxaa wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare miisaaniyadooda lagu daray 4.1 bilyan, waxaana la gaarsiiyey guud ahaan 208 bilyan wasaaradda waxbarashada miisaaniyadeeda. Wax soo saarka, guddoomiye iyo mudanayaal, waxay miisaaniyadda 2022 ku dhiirigelinaysaa wax soo saarka. Wadaagaha wax soo saarka oo ka kooban xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, waxaa miisaaniyadda loo kordhiyey 12.5%, waxaana la gaarsiiyey 3.6 bilyan oo Soomaali shilin. Maadaama cilmi baaristu ay muhiim u tahay wax soo saarka dhinaca beeraha, waxaa laga dhex saaray tijaabada wasaaradda, waxaa loo sameeyey guddi gaar ah oo boora inay ka taliyaan si uu madax bannaan u maamulaan.
dhiirigelinta wax soo saarku kuma eka miisaaniyadda kharashka miisaaniyadda oo keliya ee waxaa cashuur dhaaf loo sameeyaa loona samayn doonaa qalabka beeraha qalabka kalluumaysiga iyo qalabka agabka iyo wixii ceerin ee warshaduhu isticmaalaan waxaanu sanadkan toddobadii bilood ee ugu horreeyey waa January ilaa bishii July sameynay cashuur dhaaf dhan $44 million oo lagu dhiirigelinayo wax soo saarkii warshadaynta dhinaca deegaanka maadaama dhaqaalaheennu ku xiran yahay deegaanka waxaa miisaaniyadda wadaagga deegaanka loo kordhiyey 19% waxaana loo qoondeeyey qadar dhan 5.3 billion waxaa sanadkan wadaagga ku cusub wasaaradda horumarinta reer miyiga waan hadu jiri jirin wasaaraddaas oo xiriirin doonta hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya reer miyiga wasaaradda deegaanka ee hore iyada laftigeeda waxaa la ballaariyey xayitaanka shaqadeeda oo waxaa lagu daray isbeddelka cimilada markaa imika waxaa la yidhahda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xagga aqoonsiga mudanayaal iyo marwooyin guddoomiyey mar kasta aqoonsigu wuxuu inoo yahay amba inoo ahaan jiray waxyaabaha inoo mudan haddaba si aynu ugu guulaysano hankeenna aqoonsi waxaa sanadkan miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka loo kordhiyey 200% waxaana la gaarsiiyey 8.5 billion ee la gaarsiiyey xagga doorashooyinka guddoomiye geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku waxay ku jiraan waxyaabaha inoogu mudan mar kastaba sanadkanna bishii May 31-keedii waynakii galnay doorasho isku sidkan doorashada waxay naga baxay lacag badan oo gaadhaysa ilaa 20 million lacagtaasi waxay ka timi kutalagal aynu ku talagalnay muddo 4 sannadooda oo aynu meel wax u dhigi jirnay sanad walba sannadahaasoo ah marka laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2020-kii taas bay noo suurtagelisay inaynu innagu 57% kharashkii ku baxay doorashada sanadkii 2020-ka bixinno sanadka soo socda isna waxaynu sameynay kutalagal waxaan ugu talagalay 8.2 billion baan ugu talagalay lacag $4 million weeye waxaan ku rajo weynahay in deeqbixiyayaashu bixin doonaan 57% doorashooyinka sanadkan inagu soo socda ee 2022-ka inakuna inta kale 57% aynu bixinno sidii caadadu ahaan jirtay caadadu waxay ahaan jirtay inay dowladdu bixiso 57% deeqbixiyaashuna 57% doorashadii sanadkan baynu qaacida jabinay inakaa 57% bixinayana 57% bay bixiyeen laakiin ta sanadka soo socota waxaan filaynaa inay igu bixiyaan 57% warbaahinta iyo wacyigelintu waa tiirarka qarannimada iyo midnimada laakiin beryahan dambe hakad ayaa inaga galay idaacadda qaranka ee hirarka gaagaaban sida aawadeed waxaa sanadkan loogu daray miisaaniyadda wasaaraddaas 11 billion si aynu idaacad dalka oo dhan gaadha aynu u soo iibsano xagga kaabayaasha guddoomiye kaabayaashu waa tiirdhexaadka horumarka waxaana inoogu jiraan waxyaabaha inoo mudan waxaa markaa xusid mudan kaabayaasha miisaaniyadda 2022-ka ku jira oo ay ka mid yihiin dekedda Mayl muddada ceergaabo ilaa Burco muddada Burco ilaa Sheekh biyo ballaarinta Hargeysa biyo ballaarinta Boorama Birijka Gabiley intaa waxay noo dheer kaabayaasha aynu ka maalgelino lacagta sida gaarka loogu qoondeeyey ee 200% ee labada gobol ee Sool iyo Sanaag kuwa kaabayaasha lagu talagalay sanadka soo socda waxa weeye wadada Tabca dhammaystirkeeda wadada Kalabayd wadada Xargaga wadada Wulwud
kaalmooyinka iyo daryeelka. Mudan ayaa guddoomiye sanad walba waxaa miisaaniyadda lagu daraa qoondo loogu talagalay kaalmooyinka iyo daryeelka baahiyaha gaarka ah. Sanadkan waxaa miisaaniyadda 2022-ka ku jira qadar dhan 9.4 bilyan oo isugu jira kaalmooyin iyo daryeel iskuullo, isbitaallo, ururo bulsho, barakacayaal, naafo, agoomo iyo derbijiif. Marka miisaaniyaddeenu miisaaniyad horumar oo keliya maaha, waa miisaaniyad daryeel iyo laftigeeda. Xagga cashuuraha haddaan u gudbo mudane guddoomiyey, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee ka dhashay safmarka COVID-19, waxba laguma darin cashuuraha beriga oo ay ka mid yihiin cashuurta macaashka, cashuurta kirooyinka, cashuurta mushaharooyinka iyo cashuurta iibka. Afartii sannood u dambeeyay cashuuraha midna waxba laguma darin, waa siday ahaayeen. Dakhliga kordhaya wuxuu ka imanayaa salbalaarinta cashuur bixinta ama cashuur qaadista, laakiin cashuurta laftigeeda maynan kordhin. Dhinaca cashuuraha customka, guddoomiye, cuntada lagama maarmaankaa sida daqiiqda bariiska iyo sonkorta waxaa lagu talagalay sanad horba u soo sheegay in laga dhimo cashuurta 10% lixda bilood ee soo socda January ilaa bisha June duruubka noo daayo. Isla markaana waxaa lagu talagalay cashuur dhaaf loo sameeyo calafka xoolaha maadaama abaare ay jireen, amba calafka xooluhu dibadda ha ka yimaado amba gudahaba aynu ka soo saarin. Guddoomiye, waxaana loo saaray lacag 300 shilin ah kiirihii qaadka ahaaba mashruuca dhimirka oo imika sanadkan aynuga goynay 200 shilin kiirihiiba. Sanadka soo socda waxaanu ka dhiganay 300 shilin kiirihiiba. Anagoo raacayna xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha ee xeer 2017-2016, waxaa noo qorshaysan inaanu ilaalino beeraleydeena xilliga dalagu uu soo go'o. Had iyo jeer xilliga dalagu uu soo go'o wuxuu ku beegan yahay xilliga dalaga Itoobiyaana uu soo go'o, dabeedna qiimuhu aad buu hoos ugu dhacaa, dabeedna way ku khasaaraan. Waxaan rajeyn inaanu xagga cashuurta kaga ilaalino sanadkan, isla markaana aan dhaqan gelino cashuuraha xakamaynta. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddeenna sanadka 2022-ku waa miisaaniyad isu dheeli tiran, waa miisaaniyad amni, waa miisaaniyad adeeg, waa miisaaniyad wax soo saar, waa miisaaniyad aqoonsi, waa miisaaniyad daryeel. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sidaa ku ansixisaan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.